دنيورت مركو ريب أرسنال مركو ساد ساحد على وشيقية كوح ما هو والغا قنع صدا إيرتيقو قفي عن إي أي صوص ساران بوال إيبيا إيقو مركو تشامبيونس اللي شوقو عدنا مباريا عدنا مسو أماني سنة يعني عدي كورت ما دب أفكي بركة لدعيا ريال إيه بي اس جي ريال إيه باير نواس لرهادرين بروشيا دورمن iyo BSC isku burburaan horaba way soo saarkeen nabada daawadayaal meel kasto oo joogtaan ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee telefishinka CBA TV kulamada habeen hore iyo xalay toola ciyaaray waxaan falanqayn doonaa kulamada Champions League oo si dhow la socday Nasir Colombia ee Nasir Colombia ku soo dhawow habeen hore iyo xalay toola Champions League wala ciyaaray ee ka waran bal kulamada xalay dhacay bal nago qaaf nago waran anaga daawadayaasha in ma maatsan tahay in horta حاليا بين هراء وح الله صبح هي وح العيار يلقطي لبعض تشامبيونز ليجا اللي جو قال لي سدد دماغك لحية تمك على جسوا ده دقي سدد دماغك اللي من هي هذين سوق هذا نوكو ها حالة ولا أكره صبح بروشيا دورمن يو كوح ده اللي هذا أتلانتيك مدريد يا صبح هي وكوح بركة رير شرملا يو كوح رير إسبانيا marka la eego in xaga kooxahaana in sideed kooxood ba xalay toola iyo habeen hore xalay sideedna way soo baxeen oo marka la isku celceliyo sideed ahaan ba 16 kibe laga soo daadagay sideedna way xareen sideedna way soo gudbeen marka in xalay toola ciyaar adag oo ciyaarayeen Inter Milan iyo Atletico Madrid 90 daqiiqo dhamaaday record yar baris la gaaray inkastoo dadku eegayaan in Inter soo baxay soo laaha way u qalmaysay inay soo baxdo haddana inta natiijada ma dilin oo kubad yar aan loo jeclaysanin ba ciyaartay saasa keentay in laba gool laga dhaliyo iyadana gool dhaliso dabada loo gudbo 90 daqiiqo rikoor yar ay inta ku hadho Borussia Dortmund kubad fiican ba ciyaartay waanay badisay saasaana ku baxday marka sideed kooxood ba u gudbay marka hadalkayga soo ururiyo sideed kooxood ba u gudbay horyaalka kooxaha reer Europe ee loo yaqaan Champions League aan Nasir Colombia aad u maasan tahay xilma la isku beegaya kooxahaasi soo baxay iyo maatsan tahay waxa la isku beegaya Britola Jimca markay saacadeenu ay tahay labada duhurnimo ayaa la sii deynayaa si live loo daawanayo waxa la isla sugayaa waxa la isla ugu beegi lahaa isla maanta ee kooxahi kale ee koob kala jira la ciyaaro oo la isna leeyahay in Europa League iyo isaga ama in kaasa caawa isna la ciyaaraya oo kasoo baxayaan isagana kooxa doori marka labadooduba isku mar baa la qabtaa waana kala dambeeyaan marka Britole labada duhurnimo cidii doonaysa inay daawato si leefa kooxaha sideeda kooxood ee la isku beegayo ayaa loo daawanaya kuwa in Europa League ciyaaraya iyo kuwa UEFA Champions League ciyaaraya hadii aan la yiraahdo marka saasi noqonaysa Britole kooxda xagga saacadda Ingiriiskana waa 12 aniga xaggeenana waa labada duhurnimo wali waxay ku guda jirnaa xubinteena ciyaaraha sanadkan maxaa ku cusub Champions League ee soo oran karta ni horta waxaa ku cusub laba waxbaran sanadkan arkaa horta Arsenal oo 14 sanadood ugu dambeysa halkan isoo gaadho ayaa sanadkan maanta joogta oo sidda dhamaadka joogta dhanka kale marka la eego Arsenal waxay hoggaaminaysaa horyaalka Ingiriiska oo goolal ku haysa taas waa mid Arsenal waa bariyaha iyo bariyaha way ka jiiftay inay waa taariikh cusub in Arsenal sidda dhamaadkana timaado sidoo kale horgaankana ay hayso Ingiriiska oo laba koob oo waaweyn ciyaareyso macnaheedu laba koob oo sumcad weyn ku leh Yurub gudaha ee Arsenal wada dheeleyso oo sumcad weyn oo la oran karo lacag fiican way ka soo xoroonaysa sumcad weyn way ka dhaxleysa kalabaad aan arko in sanadka ku cusub yahay waxa gabigiisaba laga tirtiray oo meeshaba laga waayay kooxay reer Talyaani sanadkan oo ay halka wax aan ka joogin halka sanadkii hore ahaayeen kooxay ugu badnaa ee ka ciyaaray hal mar way wada joogeen Napoli iyo Inter Milan iyo AC Milan waa macnaheedu saddex kooxood joogeen halka Ingiriiska halka wax ka ay ku maraysay oo Man City ahayd ay Ingiriis ay Italiyaan ugu saddex kooxood ka mariyeen tii u dambeysay ee xalay toolay baa la bireeyay oo la dilay oo sidoo kale aanba baxday macnaheedu sanadka waxa ku cusub hal kooxood Talyaan inaanay meesha joogin oo marinin sidoo kale waxa ku aynu arkarna kooxaha Faransiiska hal koox ba ka maraysa Spanishka oo lahaa way dumeen oo in oo la leeyahay Barcelona kale markii lacag weyd xataa ama iyo abaalba way waxba ku wada markay wax kale awood kale weydiin way joogtaa Champions League sidii dhamaadkii soo baxday Spain saddex kooxood ba u maraya
مركن كي حنا صدح ستيدك وحدي مش مرايا وصدح ريال سبينا لا بتشر ملا سو شنو يمه يسالك اللهم صل على محمد لا بانجليسا تضرب صومها يمد فرانسيسكا ستيدك وحدي مش مرايا قوة انجليسكا لفت جودي واحد مطين اي سوكا يعني سنة كهرباء كلي ترى سنة كهرباء بها هاي سنة كهرباء هذا والله بكو حط ان وريو حين كوكو دشرنا كبدا يعني حبنتين عيارها يا سلاله هي وريك استيت دماتكا ويو بدين كوها مرير يوروب ان اسكو دعان ها ان اروح نتشاله ان اسكو بيك هورتا بركا اسكو بيك ليغي ان هورتا ارسنال يني افكلس كليو يني مك برشلونه waxaan ku dooraynaa dadka taageerayaasha ay waxay doonayaan horta waa laba kooxood oo taageerayaal waaweyn leh oo xamaasiin marka waxay doonayaan bariyaha koobkan way ka raageen koobde arsenal kasta oo guriga qaadin laakiin barcelona bariyaha way ka jiiftay ama iyo abaalba waxba ku waday war waxba isku dhahan jirna kooxaysu yaa way kacday koox kacday arsenal way fuuriyisa laakiin halkan waligeed ma soo gaarin bariyahan 14 sano maayna arkin marka arsenal waxaanana iyadoo kubad fiican oo baas ah oo tiktak ka ciyaaran farsama kubad hoog ma ciyaaran kubad fiican si loo daawado horta labadooda xagga hore la isku keeno ma la soo dhan kara kooxda arsenal coach goore iska bedelayna arsenal uu garba ayaa curiyamiyay kooxda tan horta markii hore arsenal markii saxda loo sheegay koox ma haywa walga ganacsada ciyaartayga ugu fiican ee ay soo saaraan ba wala iibiya walga sababta loo dhay baahi koob loogu ma taragelin ba soo nasa معني كوبينا قادو لو غمت رجلين با marka waa kanaadi ganacsi taa hoos galmeen laakiin arsenal iyo barcelona horta isku beegayna real iyo psg real iyo bayern waa isla raadinayna borussia dortmund iyo psg na isku burburaan horaba way soo arkayna marka hadii aad sidaad u waad isku beegaysaa isku beeg way maxaa dhici kara di kulli si ka daran baa isku beegayaa oo qaar badan baa real oo meedo ba qaar afka laga gelino walfa ka soo tumaysa kooxa ugu weyn ee loo saadaalay imi Man City ba kamida Real ba kamida Arsenal looma saadaalay laakiin meel inay afraad gaadho wal eegay laakiin kooxaha champions tiyaasha ah ee meesha maraya Bayern iyo Real iyo nimanka City la raaxdo saddexdaasi iyagu marka champions la joogo cidna ma bariyaan cidna ma soo aamaneysanayaan cidii korta baad afka burka la dhacayaan taasayn ku soo gabagabeynaynaa xubinteena ciyaaraha ee telefishka CBA waxaa igala qayb qaatay Nasir Kalembiyo oo kamid ah warbaahinta telefishka CBA Nasir aad baad mahadsantay ay adamta waafiya application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN SAHL FC Plus xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid Wafi app kala soo deg App Store ka Play Store ka Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta